gudoomiyaha degmada Dayn ilaa magaalada Muqdisho ayaa waxa ugu baaqay heeda samafalka ee koolgal degmadaasi sida uu dhaqsiyaha badan ay isku soo diiwaan geliyaan maadaama sida uu sheegay inta badan ay sheegaan inay wax u qabtaan dadka barakacayaasha ee ku dhaqan degmada Dayn ilaa magaalada Muqdisho wuxuuna sheegay xilligaana waxay ka dambeeyeen la xisaabtami doono heedaha samafalka sida hadalka u dhigay gudoomiyaha degmada Dayn ilaa wuxuuna gudoomiyaha hadalkani ka jeediyay munaasabada xilka uu kala wareegayay gudoomiyaha hore ee degmada Dayn ilaa Axmed Nuur Cabdi Siyaad kala hormarin aan sameeyno barakacayaasha dadka barakacayaasha horta waxa aad u mahadsan dadka soo dhaweeyay aad u mahadsan waxa kale aad u mahadsan barakacayaasha dadkii ku haya meesha ka soo shaqeeyay ku xiran cunadooda iyo caafimaadkooda iyo waxyaabo badan ka fikiray laakiin ma haystaan cunay caafimaad ku filan waxaysaysan sidaadna waa halkeena u sheegay barakacayaashu haddaay mashquul ma leh caafimaad ma leh maalo walba su maqlaya saddex afar qofaa dhimato caruura waxaasu nutritionlaana dhintaan nafaqal darre u dhintaan waddankaana boqol hay-adood oo ku shaqalaha ka shaqaysa xaggee aadan maiswaydiin fadlan waxaan rabnaa hay-adaha sida daqsiyaha badan ina xabiiskaiku imaadeen inaan la xisaabtana ahma la xisaabtana ahma sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyihii hore ee degmada Dayn ilaa Axmed Nuur Cabdi Siyaad waxa uu sheegay inta xilka degmadaasi uu soo hayay wax badan uu ka qabtay isla markaana uu mahadcelinayo shacabka ku dhaqan degmada Dayn ilaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo sidoo kale shacab weynihii isoo gacan qabtay runtii taliye tusaale nala daba joogay waa walba waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si gooni ah si guud magacooda ma sheegi karo laakiin waxaan rabaa inaan u mahadceliyo waxaan rabaa ciidamada degmada ku hareereysan ee baraha degmada ay leedahay ku tirsan inaan si gooni ah u mahadceliso maadaama amniga degmada wax badan inaga sugeen waxaan rabaa inaan u mahadceliso gudoomiye shacabweynaha ku dhaqan degmada Dayn waxaan rabaa runtii degmada Daynina waa dad dowladda jecel rabaana inay dowladda horumariyaan degmadu Daynina ay ka go'an tahay inay degmooyinka ka liidan waxay rkool waxaa meeshaan ka hadlay barakac yar ka tirsan ilaa qiraasiyo xaaladoodu waxaan rabaa gudoomiye inaan kaaga tago shalay markaan soo dejinay inay gacanan ku soo dejinay maanta markaan ka tageyna gacanan ugu tagi doona sagaal sano aan degmada Dayn si ugu maqnaa marna aan gudoomiye degmo kale ka ahaa marna aan waxbarasho aan ku jira mooyaane inta kale waxaan umaynayaa 2006 markii laga bilaabo 2005 Disembar aan ku soo laabtay anoo ismaha degmada Dayn habeenkeedan ku hiray gudoomiye ku soo dhawaa waxay rabaa dadka waxay rabaan in gacan la qabto la jideeyo ayaguna waxay ballan qaadayaan inay garkaaga taagan yihiin waxaan rabaa sil mar labaad inaan u maayeesho waxaa jira gudoomiye dad aan mashaar qaadan degmadana ka shaqeeya sida gudoomiye waaxidada ee heer waaxid ah ee degmada Dayn heysata waxaa la mid ah sportiska oo heer waaxid ah waxaa la mid ah dhalinyarada oo heer waxaa ku jira samafal degmada ka shaqeeya tan iyo markii la magacaabay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay sheegeen in ay sii dirdirgelin doonaan howlaha loo idmaday isla markaana shaqooyin wanaagsan ay ka qaban doonaan degmooyinka xilka ay ka hayaan.